ummadaaduba aad aad ugu mashquulsan aydeen muddooyin ku dambeeyey maxay idin qabsoo eg si wadanka wax looga qabto waxaan ku guda jirnaa inaan dib u habeyn waafi ah ku sameyno dhaqaalaha oo macnaheedu ay tahay in bangi dhexo shaqeynaya in bangiya ganacsatadeennu ay la xiriirtay ay heli doonaan in ganacsatadeena dhibaataysan oo xawilaada ka shaqaysa ay u fududaan doonto mar dhow marka ay hawsha noo hagaagto laakiin waxaa isgarab socda shuruudda labaad ay tahay waxa ay tahay wax walba oo aad bixinaysa inaad ogtahay meesha aad ku bixinayso sidoo kale qarashka dowladda soomaaliya ka baxa waxaa qaybta ugu badan lagu bixiyaa ciidanka si ciidamadeenna shaqada wanaagsan dalkan ka haya qof walbo ah ciidan uu mushaarkiisa u helo ama shaqadiisa iyo dhaqaalihiisa laysugu jaangooyo ama aan uga adkaan karna cadowga argagixisada ah waxaan hadda bilownay ama bilihii lasoo dhaafay aan ku howlanayn inaan ku samayno dib habeyn weyn ciidamada waxaan ka bilownay in askari walba la diiwaangeliyo askari walba oo la diiwaangeliyey waxaan ku xajinay inuu leeyahay account asaga u gaara oo bangi uga firan uu leeyahay in mar dambe aan lacagta cid loo marsiin laakiin si toosa loogu shubo halkii gacanta lagu qaadi lahaa inta bangiga lacagta cidi ka soo qaada askarta loo qaybin lahaa waana dunyadu naga aqbalayn waayo waxaan noqonay dowlad ka duwan wixii lagu yaqaanay waxaan leenahay tiradii ciidamada hadda intii la diiwaangeliyey ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan waxaan siinaa mushaarkooda si rasmi ah waxaan dhignay meelaha muhiimka ah oo dhan dhalinyaro soomaaliyeed oo yaryar oo hadda lasoo tababaray ama qaybta dhaqaalaha ama qaybta maamulka ama qaybta soo gadashada wax logistica la yihahdo intaas marka maxay naga caawinaysaa waxay naga caawinaysaa maadaama aan ognahay yaan lacag siinaa xaggee baan ku bixna tusaale ahaan askari walba mushaarkiisuu leeyahay $30 oo ka mida raashinkiisa toosa hadda dowladdiisa usiisaa raashinkooda bil walba toosay u qaataan iyagoo u maraaya dariiqa iyo nidaamkii loogu talagalay waxaan bilownay inaan isku dhafna ciidanka waxaan bilownay inaan fiirino yaa u baahan inay helaan xuquuq hadda ay haystaan ama xuquuq ka duwan waxaan soo gaari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan ognahay in ciidamadeennu ay tirsan yihiin toosan yihiin tayaysan yihiin joogaan meesha lagu ogyahay ugu dambeyn ciidanka soomaaliyeed mushaarkiisa hadda ma bixiyaan dowla shisheeye kulligood annagaa bixinna waxaana ka shaqayn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan isku filnaano laakiin waa inaan aqbalnaa nidaam dowladeed inaan wax walba u marno ciidankoo la tayeeyey waa qarannimadoo la hagaajiyey waxayna maraysaa meel fiican sida aan 2 sano usoo wadnay dib u habeynta dhaqaalaha oo hadda ummadda soomaaliyeed ay aragtay inay miro dhalayso sidii markii ay bilaabanaysay dib u habeynta ciidanka aanay dadku u fahamsanayn ku dhowaad ama in ka badan 18,000 oo askari ama 19,000 ku dhow ayaa diiwaan gashan mushaarna toos u qaata oo military ah weli laakiin waxaan ku jirnaa kala guruddi kala hufuddi waxaa la soo mari doonaa yaa jooga meeshii loogu talagalay yaanan joogin yaa u baahan daryeel gaar ah yaan u baahnayn qalab noocee aha ka maqan xerooyin noocee aha ka maqan maamul noocee ay u baahan yihiin shaqo weyn ayaa naga horaysan ugu dambeyntii waxay taasu sahli doontaa iyada lafteedu hufnaanta dhaqaalaha ka sokow iyo maamul ciidan ka sokow waxay sahli doontaa soo dhoweynta ka adkaanshada argagixisada arrinta dagaalka lagula jiro al-shabaab dad badan waxay aaminsan yihiin oo suuragalta inaad adiguba ka mid tahay in aan xoog keliya arrinta shabaab lagu wajihi karin oo loo baahan yahay dariiqyo kale in la eego weli ma isku daydeen wadahadallo inaad la furtaan si aad isugu dhinac wadaan dhinacii dagaalka iyo wadahadalladiiba su-aal aada muhiima waana mahadsan tahay waxaan rabaa in mar walba dadka waxaa ku soo dhaca wadahadal waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dagaalka shabaabku macnaheedu waxay tahay dhaqaalaho la kobciyo macnaheedu waxay tahay ciidan tayaysan oo shaqaynayo macnaheedu waxay tahay adeeg bulsho oo la bixinayo macnaheedu waxay tahay musuqmaasuq oo lala dagaalamo macnaheedu waxay tahay bulsho isu timid kulligeed oo aamintay
إن عدو كسر الدولة إلى عدو أسكال نيسا وعرب إن أن دولة إنه مالتي مثلا على دورتي أو باللعبة إنه عفس أفضيه ونيري إن عدو الباء دونيسا إن فعل كوركسو وانتودا إن عفس لا ضحي تضبطنا أن كسر دويني عد دونيسا إن يسقصوا بحضنا أن سو دويني إنه لكن وحن ربع إن كوشيا كات كاشا ذا أرجع حسد وقيب كم ذا دي بحبين تدلك ومشروع قطدر ودقال هون وأمن هون وسياسة هون وارمة بلش هون وبلش استمت هون وأنا شقاء صعطة وأنا من سنة هاي النتيجة دي سودودة وحا لين كوي ذا يا أذيك الحكومة دادة أما الدولة إن دون إنسان إن وحك استعاد حكومة قون إنسان هل كي أدري هذه لهذه الطريقة يكلا هذه أهل هاي دين عوض هذا الله هذه أنا دين عدم وشيس هذه أهل دين إسكو جيجيت كوسمالي مدة دجال ما يصير أباهن إن سجل عسنا أما مصلحة جود لهذه مركّة قار حوج محل كلي هذا وقتين وحن ربا إن أن كم هذا علي إن ويدين كرتيد سؤال والبهاد قبتي وأنا مهم دتك سومالي دين مخلان وحن ربا إن أن kala duuno maxaa xoog ah maxaan xoog ahayn anagu cidna xukuma maqoonna laakiin dhaqanka dawladnimo ayaa wuxuu yahay hadaad rabto inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku sameeyso waa in Soomaasu qalla dagaalama waa in dakhliga meel gooni lagu abuura lagu bixiya waa inaan la bixin karin waxaan ahayn nidaam wax ku socdo hadaa ciidanka dib u habeyn ku sameeyneyso waa in nidaam aad soo martaa hufan oo kii aan ka hadlay qof walba inuu diiwaan gashan yahay inuu shaqadiisa joogo إن ماشي مشاركة لغوصينا هاي اللي هاي إن دولدو إلا ذا نظام يحكو بارتو إن إذا ماذا أما شقالها رايدكا أو نوشقايا أسكرت بوليسكا إيا ملتريكا كل قوت هال نظام إي ودليهين أو مانت اللي هاي يا نوشقايا حقي نوشقايا حقي جوغان دالكو ماركو ودب سوامراي وسبدل جيرو معنى هذا وحي تحاي داتكو حيا من سيهين سيدو حرائين إي وناكسنتاي halkan aan fadhino adiga hadda ila fadhiid maanta maalintaan mid maxayad ba ku taalay maanta waa aragtaa sidee u taalo halkan waa xafiiskii dawladda guriyay ahay dad baa degana maanta waa soo arki kartaa sidee u nidaamsan tahay su'aashaada jawaabteedu waxay tahay maxaan sida hore isaga ahaan weyn jawaabteeduna indhahaada maxaad ku aragtay waa dawladnimada aan rabno waa horumarka adiga tusaale ahaan halkan marka u soo qaadata ku arag macnaheedu marka waxay tahay waxa muhiim ah in aan loo arkin in isbeddelku dhibaato keenayo waa muhiim dadka Soomaaliyeed inay nagala wada shaqeeyaan inaan dalka meesha u socdo aan gaarsiino ugu dambeyntiina kulligeen dalkan unbaan leenahay inaan hagaajino aniga adiguba waan ku khasbanaa dabcan waxaad u ogolaatay inaad telefishinka universal la hadashaa waxay ka mid tahay in mudan rais wasaare saddex furnaan ah su'aalo lagu weydiin karo waxaan ka rajaynaynaa in fursad intaan ka ballaaran aad bulshada Soomaaliyeed u ogolaato inay kula hadlaan shacabka Soomaaliyeed way idin soo banaanbixin adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya laba sano ka hor iyagoo aad ula dhacsan hoggaamintiina iyagoo oo idinka filaya isbeddelo mugleh مقولاتها إن في الشدة الشعب كاي هو صدعة. ما يوحنا من سنة هاي شعب كصوماليات إنتو ذا بدن أما وحنا ده كرا مال والبيجو كان إن إنه هو ذا معلن ويه. وحنا بلن قاعدنا إن عند قاله دي وهو بين كصمين دون الدنيا دا قرطي إن صومالي ماشي وقونا كسنة تهرجنا إلا ذا. وحنا بلن قاعدنا إن إذا ما دي وهو بين كصمين إنه وادي قارك. waxaan ballan qaadnaa aniga madaxweynuhu inaan wada shaqeyn doono aan dadka hore ka duwanaanayno laba sanan soo wada shaqeynayna waad aragtaan waxaan ballan qaadnaa inaan Muslimaasu iska ilaalinayno dawladuna ay Muslimaasu la dagaalamayso waa aragtaan in xoolahi dadka iyo ummada ay naga nabad galeen welina aan ku jirno inaan la sii dagaalano Muslimaasu oo ahaan doona hadaf fog oo ay dawladdu leedahay waa aragtaan in maalintii shaqada aan bilaawnay ilaa hadda fariimaha aan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida aan u direyno inay isku tahay laakiin ogsoonow waa sidaad u dhigtaan
أما سيدي تاتا ماي وسيدة أدوك دكتان سببتو أني أديكا وحام مسؤولية نغوة سارنتا دولة نمدا وحان ربا ويلكا دالين تيار أو أديكو كلا وشغاية صحافة وصبح صوكا لها أسأل لفتي سيدة مدحوينة يريد الوزارو يسوي ديان محا دالكا كترطي يسأل يسوي سيدة سيرادة إن داتك الصوماليات لو شيغو فرهين دبا وحانا من سنة أني أديكوا إني نخصي سويلشا يقبلها شرفت له وصحافة وشغية وأديك الدعاء دعنا وعن ربائنا فرنتا صدره كل جن وحنا وضصارا مسؤولية ده تاريخ دنا وحنا نقول حساب تم دون تاو وحنا ندمنه يا وحنا دسمه واسلة رزوريات بعضو ما سنت هاي قبل قبل دي حكومة ده وهي حوج صارت أري ما حد قالها قولنا وقت جرتين لكن وحلين كل ليلة إن أيضا أهمية وين سنين أري ما السياسة ده إيه أمنية كواسي والله كروع قبضه هو وين حكومة هذا يدولة الصومالية بقى حل كان أي وجهس ما هو موقعها إن أتكجع بسين خرم مركز جاردة أريمه هذه سياسة يمني هذا وما سنتا ولا الكي هرت هذا نقول فرح سنة إن أدولة هذا هي حكومة هذا وحكي شغيس أريمه دق عليها وحكي جارته خرم مروين وإن أتعبك الصومالي هذا وشيء جيسي وكم سنتا وعارف أنا كم درا إن دي بحبين إذا ما ده لقصة مايو وشغلة عن قبنا عن قبنا ودبك عن مرنا عن مرنا ولنا عن مرة إنه إلا عن حلنا إنه وعن حلككم الجارك ها حلككم الجارك ها وكدوات صدنا سنة عن كسر جرنا عن أوجد بنو حل وراء ما حل مستقبل يدا لفت يدا وعن رجينا مركز عرقت مرة دل كيدا إن المركز ضم بيجلها اللي دون تد دي بهابين تا وأنا كسرنا إذا ما كسرت أرمها سياسة ده waaraba inaan ku sheego sida dib habeyn loogu sameeyay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaa waxa ku socota dib habeyn mugle inaan ku sameeyno iyadana waxaan ka shaqeynaa oo sanadkan iyo sanadka ku xiga ay shaqadeenu u badnaan doonta hadii la yiraahdo dhamaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo socota iyo dhamaadka maadaama lagu dhow yahay waqtigi shacabku noo igmaday inaan u adeegno waxa aan xoog saari doonaa sidii dastuurka loo dhameystiri lahaa sidii awood qaybsiga khayraad qaybsiga nidaam maaliyadeed oo dalka u wada hufan sidii doorasho noocee ah dowlad noocee ah asxaab noocee ah waxaa soo dhan afarta tubood oo ay dowladdu leedahay ama tubta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhan yahay tubta arrimaha bulshada iyo tubta amniga ayay qayb ka tahay waa shaqooyin jaangoan oo وزارة والباء اللي هذا هدف ديكسن هدف يدا إنه ديكسن مرك اللي رادة طبطة سياسة دلوردين هاي أيا وحي تهاي انتا صورة إنان صورة ما يسترنا قار وحي كوحرنان دونان شروع قار وحي كوحرنان دونان لشاقين تا دولد قبالات يدا قار وحي كوحرنان دونتان سياسيين تا ودن كوردن إيا دادك سومالي دونان سيدا وغيب قاتان وانا حول صعوتا مركا وحان ربا إنان خوبا يعني ديبا هبين تا دغالها dib habeynta ciidamada ee amniga iyo dib habeynta siyaasadda intaas marka la isu jaangooyo waxay dhali doonaan arrimaha bulshada iyo sida dawladdu adeegyo hufan mustaqbalka dalku u siin lahayd go'aankaagii kugu adkaa ee aad qaadatay muxuu ahaa markii aan shaqada bilaabay laba arrimood ayaan u sheegay wiilashay iyo gabdhaha ay la shaqeeyaan oo aan runtii rabay inaan halkan uga mahadceliyo dadka xafiiskayga ka shaqeeya oo qayb ka ah shaqada iyo dhammaan wasiirada iyo dadka ay la shaqeeya oo runtii bixiyay xoog badan labadaas arrin waxay tahay kow si aan ummadda soomaaliyeed wax ugu taro ama shaqo ugu qaban karo anigu naftayda inaan ilaaliyo inaan ammaano leeyahay inaana shacabka soomaaliyeed xoolahooda dhibaateyn inaana qabyaalad ka shaqeyn inaana laalaab iyo musuqmaasu ka shaqeyn labo waxaanu nimid nidaam dhisan halkan oo aan aaminsannahay inay ahayd khasab in la bedelo dagaalka aan ku jirno oo dhibka badan maalin walba oo aan soo toosan aan ku jiro waxay tahay ma nidaamkaana bedelaya mise annagaa bedelayna ilaa hadda waxay ku socotaa annagu nidaamka inaan bedelayno mar walbo nidaamka horena aan ku guulaysanayn inaan bedelayno waa horumar u yimid ummadda soomaaliyeed ugu dambeyntii arrintii warbaahinta madaxa bannaan cabasho ayaa jirta oo ah dowladdu inaanay fursad
سينين إن مرة كقار أما حفيسي دولة دا أنت بدن ورباهنتي ماذا حبنان أنا أهلين فرصة دو أي أخبارات كأي واحد بلش ذي ورباهين أي وصو قادة دور كين ورباهنتي ماذا حبنان محوية أرتوحان ربا إن أنا أقعدو أما أديك كا أقعدو مركز صومالي أببر ديكتا دلالك دوني دا أما ودا ماذا جيت كافريكا ومحي دورك ورباهنتو أي كل هذا دلكن ورباهن فرن حرة أنا من سنة الصومالي إني تاي ودا ماذا أقول رأي دورك إذنكو أد كل يديهين دي بوديسك دلك محي تاي أنا من سنة إذنك لفتين إنا دي بسوغن غطان إنا أفرن هاي وحاتو سالاها إنا دي هرفة ديد أدي ويديسي سؤال البادوني سيد هدي أي كود منتهان عن ديارو هنا دي سي ويديسي أقول دنبين شعبك الصومالي ديار موتا إنا تسو هرفة ريستو iyadoo meel public ah isla markaana si furan ugu ogolaato inay su'aashe rabaan ku weydiyaan ugana jawaabto si fudud hadaan kuugu sheego marar badan ayaan sheegay aniga iyo inta ila shaqeysa iyo madaxweynuhu waxaan nahay mas'uuliyiin dalkan ma ahan milkiilayaal milkiilayaashu waa shacabka Soomaaliyeed anaguna waxaan nahay adeegayaal qof walba adeega shacabka Soomaaliyeed waa waxa muhiim ah inuu soo horfariisto ka jawaabo su'aal walba ديار أيانو أهي غوب والبا يغور والبا